kusoo dhawaada saaxiibyaal barta ciyaaraha si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta fadlan channelkeena like saar oo subscribe dheh u share garee asxaabtaada waa maxay sababta Manchester United weeraryankeeda Romelu Lukaku u seegay kulanka United iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth Manchester United iyo Bournemouth kulankooda waxaa ka maqan weeraryanka kooxda kubadda cagta ee Rivals Romelu Lukaku dad badan ayaa isweydiinaya sababta Lukaku u seegay kulankan iyadoo qaar kamida taariyash kooxda ay u arkaan inay isku dhaceen isaga iyo Jose Mourinho balse majalladaha kala duwan ee ka soo baxa gudaha Ingiriiska waxay warinayaan in xiddigan uu dhaawac soo gaaray intii uu ku guda jiray tobarka kooxda isku diyaarinaysay kulankan shalay maqnaanshihii weeraryankan kulankii Everton iyo sidoo kale xiddigan in uu maanta waayay booska Manchester United dad badan waxay u arkeen in Jose Mourinho maalin buu ciyaarayaan ku dhigo maadaama Alexis Sanchez baryahan uu maqnaa kulankan uu soo laabtay Romelu Lukaku ayaa la waayay 22 sano jirkan aad ay isku fahamsan isagii Jose Mourinho balse inta badan waxaa la og yahay Mourinho inuu yahay toobare aan u jixin jixin ciyaartoyda hadii ay kibir bilaabaan oo go'aan ka qaato balse Lukaku sida ma ahan kulankan dhaawac yar oo soo gaaray shalay Jimcadi ayuu ku seegay wuxuuna ku darsoomay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Manchester ee dhaawacyada kaga maqan ee uu ku jiro xiddiga lagu magacaabo Eric Bailly waad ku maasantahay daawashada warbixintan fadlan subscribe channelkeena like saar oo share garee la wadaag asxaabtaada mahadsanid